السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وكان وبيتش ميديا بشو أفري لباتن ومالي أربعة وحان سوق هذا النباين تيدو كواد وبيتش كوبي تبناد لبدكم إيو كوبي لباتن كا وحان إيغنا بلاتو قدب بدا وركا مانتا قيبتين كو سوق هذا نينو قدب كين وغو غرينو حان كو سوق هذا نينا أستاذ سعيد قيد وآه دادك فرنقية سياسة إيو كودهان أريمها مركاسي كو حيالان تبريد سوماليان وحان كو سوبان ديگي ورسحافدين وكاقه اللي وراق سوبحة إنجريسكا وحان كميدا هذا ليسي كوان. بسم الله الرحمن الرحيم. الكل مامت واي بيسو تها فريلا توما مال أربعة. وحن سوق هذا نيوم برنامج كل مامت وطلع قلينا أنا أركن كجاهدلو. ورقدني هرت الله. وبريان بكو ترتي قيبه كردون إيرباهن تا. هذي تاي سوشيال ميديا. يا ذي تاي كودهان ملا هاي بشو دي سوق تماطوا. ولكن ورقدنا سوق هذا نو. وطن. أركان سوبر ديجيا. inkastoo ay dawladda ingiriiska run ahaantii ay leedahay reference-keedii iyo stamp-keedii iyo astaanteedii iyo dheedkii soo baxdo 27kii Oktoobar oo markaasii ku saxeexan yahay wasiirka arrimaha Afrika oo qaabilsan ingiriiska oo la yiraahdo Pickford ayaa markaasii u diray Danny Kruger oo ah xubin ka mid ah baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska oo noqday nin hadii jeer u dooda arrimaha Soomaaliland markaas jawaab celin bay ahayd laakiin ujeedadeenu ku leenay waxa weeye maxay markaa warqadani u taabatay ama saameyn ugu yeelatay Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan marka laga hadlayo inuu Ingiriiska oo dalkii markaa maxmiyadda uu ahaa dalkani ay tahay inuu yiraahdo waxaan la mid ahay ama aan kala mid ahay dalalka caalamka sida ay ka yeelan ayna aniguna ka yeelaya. taas waxay noqotay markaa in arintaas ay noqoto in si gaar ah ay u taabato dadka iyadoo la doonayo bal in markaa xukuumadda lafteeda maadaama mas-uuliyaddii bulshada iyadu ay hayso ay tahay in ay jawaab ka bixiso waayo iminka laba wiig bay ku dhawaanaysa arrintaasi intii ay taagnayd welina cid ka mid ah xukuumadda oo arrintaasi ka jawaabtay ama ka hadashay totally ma jirto. Xeebaha markaa yacni keenay inaanu aad u xiisayno arrintaasi in soo jeedinteeda ay soo gaadho dadka waxay noqonaysaa in ciddii mas-uuliyadda lahayd hawsheedii aan markaa ku baraarujino bal sidii arrinta wax looga weydiin lahaa jawaab celinna looga samayn lahaa. runtii marka laga hadlayo waa dhinac ama waa gobol ka mid a Soomaaliya ayay arrintu isugu soo biirsamaan markaasi caddaynteeda marka la muujinayo la doonayo Soomaaliland in war lagaga qaado ama lagu caddeeyana de waxaynu ku soo qaadanayna arrimo kala duwan oo dhacdooyina oo ka dhacay dalka Itoobiya oo ka dhacay wasaaradihii duulista ee dowladdii ku horreysay kulmiye taasoo aynu odhan karno hadday tahay xisbiya hadday tahay xukuumadihiiba run ahaantii arrintaasi waa wax u yaala oo aan marnaba la dafiri karin. si taasi markaasi bulshada ay ugu caddaato waxaanu jecelnahay in warqadan iyo waxyaabaha horeynu soo qaadnay iyo heshiisyada kulliiba la gelayo maadaama arrimaha aynu u baahan nahay dastuurka iyo inta badan waxyaabaha loo baahan yahay shuruucda oo ay ka hadasho xukuumadda ama madaxweynuhu soo qaado in uu had iyo jeer isaga raacayo ama uu ku taagan yahay ay noqoto wax sidiisa u fula wixii cusub ee soo baxa ama dadka hor yimaadana ay noqoto dadka in tafaasiil laga siiyo ama cid ay khuseysa la yiraahdo arrinkaasi waxba ka jira ama waxba kama jiraan se markaa dadka ugu noqoto yuhuuntoodu mid diiladii ama waxyaabihii ay ku jireen hore ay noqoto mid aan hankoodii iyo hamigoodii iyo higsigoodii waxba aanay hoos uga dhicin. run ahaantii waxyaabaha aynu ka doonayno markaa xukuumad ahaan ama dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland waa baraarujin maadaama dadkii iyo dowladdii ay yihiin qaar isku tiirsan waxaynu ka doonaynaa baraarujin aynu u soo jeedinayno in howlaha had iyo jeer ama saluugu ka yimaado ama tuhunku soo galo inay meel caddaan iska taagto ay dadka u bayaamiso yacni waxaas inaan waxba ka jirin ama inay tahay war si qaldan markaasi dee u soo baxay oo aan loogu talagelin yacni dadku waxay u noqonaysaa markaa yididiilo wanaagsan inkastoo ninkan markii loo soo diray warqada laftiisa ay ahayd 17kii Sebtembar ayay isaga soo gaadhay guud ahaana waxay markaa soo baxday waa 27kii Oktoobar. Dee labada qof isla hadlayay waa Ingiriis
madama ay ingiriis yihiin oo ay yihiin dalka UK dad u dhashay oo ay yihiin laba xubnood oo waliba dawladda u shaqeeya iyaga laftood waxay noqonayaan qaar marka wixii ay iska dooreen ama ay iska doorbideen inay wax iska weydiiyaan iyagu isaga jawaabay taasoo markaa raadisay guud ahaan annagana dal ahaan markaan dalkayga ka hadlayno run ahaantiina haddii markaanu ka hadlayno ingiriisku waa dalkii markaad eegto 1884 qaybsigii afrika kow ka ahaa dalkii ugu waaweynaa adduunyada iyo qaybsigeeda iyo xuduudaha caalamka ama loogu talagalay ee inta badan taariikhda ay soo gasho inuu yahay dalka keliya ee aanay markaasi calankiisa cadceedu ka dhicin sidii waqtigii hore jadwalka ugu jirtay marka la eego cimrigii uu taagnaa iyo waqtigii uu taagnaa ee hore taasoo noqonaysa markaa xilliyadii dee muhiimadda uu saarayay dalalkan geeska afrika dalkii uu ka cogtay inuu dalkeenna ahaa taasina maanta aynu doonayno cidda keliya ee maragga markaynu uga doonayno waxyaabaha aynu u baahannahay ciddii ka marag fur lahayd inay dalkaa noqoto marka waxaan ku boorinaynaa dowladda inay hawshaasi balyaduna arrinkeedii iyo mowqifkeedii oo cad ay iska taagto dad kale oo dee kolleyba maarata aniga ila mid oo saasoo kale u danaynaya oo iyaguna jecel inay arrintaasi saa u soo bandhigaana ay badan yihiin intaasaan maanta ku soo koobayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu qodobkeena labaad ee isla baahinta caawana waxaynu ku soo qaadanaynaa qoyaan axmed oo isaguna ka mid ahaa toddoba urur oo shalay toole isugu tegay goob ay markaa ku soo bandhigayeen balqaabka iyo nidaamka markaasi looga hadli doono furitaanka xisbiyada ama ururada iyo xisbiyada oo noqon doonta qaabka ugu wanaagsan ee markaasi sharciga iyo nidaamku asteeyey maadaama la raacayo sharciyada markaasi dalka u yaala iyadoo la qiimeynayo constitutionka ama dastuurku waxa uu dhigayo ama u yaala ee dadka la doonayo in markaasi wixii loo qoondooyey la fuliyo qaabka loo fulinayo oo ah hanaan markaasi sharciga waafaqsan oo ay noqonayso in xuquuqda ay dadku leeyihiin iyada oo la dhowrayo la raaco nidaamka markaasi uu asteeyey dastuurku oo ah inaan laga gudbin taasoo noqon doonta haddii kale dhibaato xagga maarata sharciga ah oo markaasi disaster keenta ama burbur iyo dee iska horimaad jahawareer ku dhalisa xagga shuruucda ah dalka taasoo markaa halkan uga soo bandhigayo maadaama uu ka mid ahaa dadka doonaya bal inay ururada siyaasigii ay wax ka bedelaan qaybihii hore ee mulkiilayaasha saddexda xisbi ee markaasi horfadhiyey dalka iyo dadkaba taasoo markaasi aan wax wanaagsan laga tanaadin waxaana ka mid ahaa hadalkii markaasi axmed kuwa soo socda bal hadda dhegeysi wanaagsan dalkeen waxa laydi constitution constitutionka waa ka dadkan xuquuq siinaya had iyo jeer awoodaana u kala qeybiyey saddexda hay-adood ayna markaa leenahay hadday noqoto fulin iyo hadday garsoor noqoto iyo hadday markaa noqoto sharcida jimba waxaanu xeerarkaasu dhammaantood waxay tilmaamayaan muddooyinka ay shaqeynayaan ururada la doortaa ururada doortaana waa kuwa aasaasiga waa in nolosha iyo siyaasadda loo tartamo oo markaa cidii timaado ciddaasuna muddadaa la siiyey ay noqoto muddada ay shaqeynayaan marka qodobkii aan iminka ka hadlayay ambaha ugu dareeyay madaxa la doortay ayuu ka mid ahaa kanaan tilmaamaya oon leeyahay dalku dee constitution buu leeyay constitutionku waa kuu suurageliyay inaad adiguna dalka xukunto dadka kalena u ogolaaday iyaguna inay xuquuq leeyihiin lana doorto waxna doortaan marka xeerkaasoo kale markay labada ogole dhammaystireen madaxweyne ay u gudbiyeen madaxweyne wuxuu xaq u leeyahay 22 ka cisho iyo haddii uu arko inaan ama dantisa gaarka ha noqoto ama 17 ha noqoto aanay ku jirin iya madaxweynuhu wax ka bedeliya wixii uu ku sameeyaba xaq wuxuu leeyay in baarlamaanku soo celiyo muddadaa gudaheeda dabadeed ma baarlamaanku guda galaan laakiin wixii isagoo muddo dhaafay inaad soo gudbisa usoo gudbiso baarlamaanka waxay keenaysaa constitutional crisis iya khalkhal dastuur bay keenaysaa taasuna dee dalkana uma wanaagsana nidaamka dowladnimada uma fiicna xuquuqda dadkana dee meel bay kaka dhacaysa marka qodobka ugu muhiimsan aanu ka hadlayna waxa weeye nidaamkan aanu qaadanay asxaabta badan yacni waxa weeye muduu siinaya ururadii ya ururka muddadaa uu siiyo oo marka iminka tusaalaan soo qaadano saddex oon xisbiyo jiray waxay imin kala siiyey muddo sharciga 10 sannadood 10-kii sane muddo sharciga ahaa waxay kaka dhammaanaysaa sanadka soo socda waxaanu markaa xeerka number 14 markaa ururada iyo diiwaangelinta wuxuu markaa muujinayaa in muddo 6 bilood ka hora ay ururadu furan yihiin waxa kaloo iyaguna ku jira oo inoo qorshaysan isuu sharcigu tilmaamayo in
guurtidii iyadoo doorashada 2019 kamay ay ahayd oo sharciyan sanad bay ka dambeynaysay doorashadii hore baarlamaanka ya wax ka sii dambeeyay iyo haddana wax ka sii dambeeyay oo iyagoo sanadkan ku beegan doorashadii madaxweynaha ha November in barka waxa wax la yaab la noqday in deynta labadii kale ee kooriyaba laga carar ka dambeeyay oo waliba sharciyad haysan oo kaasina wax ku sharciyoobaya marka uu rad tartamaan saddex xurur soo baxa ayaa waxay noqonayaan kuwa markaa doorasho qaran geli kara doorashooyinka qaranka laga hadlayana waa baarlamaanka iyo madaxtooyada si baarlamaanku waynu dhahday laakiin ta maanta taagan waa taa madaxtooyada ta madaxtooyaduna waxa keliya oo ay markaa noqonaysaa dee valid ama ay noqonaysaa ruqsad helaysa markay tartamaan ururadu ee dabama saddexda xisbi ee ugu tirada bartaa kuwaasaa markaa noqonaya kuwa u helaya ruqsad inay ka qayb galaan doorashada madaxtooyada waana taa taa inuubka ka hadlayaan leenahay kalaas bay awr marka hadda baa dayn sidina waxaan leenahay walaalka marka lagu urta waaba sharci daray lagu celiyo markeed hore hadiisa lagu celiyo waxa laga qabanayaa waa maxay waynu ognahay oo toban sano ayuu teerimkoodii tilmaamayay labadan saddexdan xisbiya imika jira haddii muddadu ka dhammaatay ma maalmaa loo korinaya ma waxa loo korinaya tobankii sane teerimkooda fulaha meel wax ku qoran ma jirto marka intay kraysiska noocaas oo kalea dalka la geliyo iyadoo dee markaa dangaara la doonayo in la fushdo saddex xisbi markaa haysdee u arka inay ku sii nayaadaan meeshan ay doonayaan waa khalad waxaan kaloo sii raacinaya saddex xisbi wuxuu ogolayay sharcigu magacun baa sharciyadu baa ka tegayay laakiin kumeergaar baa noqonaya ya bal kumeergaar baad welita waad sii joogtaa aadna waa xadiidan tahay ururadii kale intay imaadaan inay kuwaa tartamaan oo ma adigu aad magacaagii haystid oo sharcisii dib u qaadatid ama cid kala soo baxdo waxaas wax dadka yani dee meesha ayaa lagu qalmo maaha isagoo weli sii socda waraysigu siiyey aqoonyahanku wariye axmed cabdiraxmaan xirsi heelo ayuu wuxuu ka jawaabay su-aalahayd hogaamiye noocii ay soomaaliland u baahan tahay ha warta waxaynu soo qaadan markaadan xisbiyada ila hogaamiye uu ka soo baxay xisbiyada damac qofku ka imanaya qofkii damac alaa yaalan kayin ya waxa weeye dee wuxuu ubahan yahay dhaqaale waxaan u bahanyay da taageera ya way dhaqaal wuxuu ku imanaya ama dee midkaa qofku isagu hantidiisi gaarkahay ya ama cid kale ha kontrolkee la yimaadaa iyo dee subscription dadka xisbiga ka tirsan ay bixiyaan sidaad horeba u taabatay dadku waxaysta baahi dhaba oo camal laayahay dadka wax shaqeeya way koobanyin ya oo dadku markay wax soo galaan ayay wax meelgeliya xisbiyada laftoodii ayay dadku u yimaadaa inay ka dhigtaan source of income meel dakhli ka soo galo oo muddada gaaban ee ta dheera tan gaabanna dee marku ku yimaado raaliyada ay sobaxi dadku yimaadaan qofki isaga waa doonaad xusiso ya halkaa isagu wax soo geli bartirigiisu in ta dheerna qofkii wuxuu xisbiga u imanaya maalmaha ugu dambeeya dadku isagu soo buuxsana waxa weeye dee waa source of income shaqa ku gashid ya amaad doorasho meel ku tagsido dadna meelaad ka shaqayso wax kaa soo galan aad ku heshid laakiin waxa horta ugu muhiimsan waxa weeye in cidda halkaa imanaysa ya ay noqoto cid halkaa wixii ka galay aan iyadu isku dayin inay dib usoo ceshato ya laakiin u sacrifice garayso dadka iyo dalka ya si ay u tusto ya inay dalka dadka wax u qaban karto ya qof marka dee culays ku dhacay hantidiisii baxday ee waxaasu baxday ee waxaasoo dhami ka tegeen ya dee meel kale uma soo socda halku dee inay kasoo ceshadaa oo halkan ya dee hadduu halan kasoo ceshadaan ya way sii baabaaysaa way naga sii baabaaysaa oo wixii yaraa meesha yaalay hadduu israa waxaay ka goosada wax kalena u qaadanay cidii waxsee kalena de ula soconay laakiin haddii go-aankiisu yahay ninkaa war taadinay low ya dee tu kalena cid waxuma siinayo dalka wuxuu qabanaya ya marka qof sacrifice noo sameeyey oo tiis halkaa iska dhiga ayaanu ubaahnay aqoonyahan axmed cali faarax ayaa ka hadlay dagaalada etoobiya ka socda iyo saameyntay soomaaliland ku yeelan karaan mid toosay nagu yeelanaysaa etoobiya waa dal guuna mutadheer soo jiray waa dad mujtamac badan oo ilaa 100 million ku nool yihiin waana dad isir ahaan kala wada duwan waana dad caburin fara badan gudahooda ya mudadheer kasoo jirtay mid dhaqaale way nagu yeelanaysaa oo waxa weeye waxaanu filaynaa in qaxooti fara badan yimaado oo dee mujtamaceena markaa ectotiradiis waa ilaa 4 million meelaha 500 million oo keliya oo ah
هذا شبه والله كونه كلية وقحطين وقصحقة من دين قريكر من هندر الاعتراف سيئي لغارين سنو كوبيني إن أقوى تاثر كيسو كروس رأي ها مركا كمانا مغضو ديار قرو دولدين عمامد إميكا و بري كونديشنز يبوس كونديشنز لبضا والا رحضا هيا و إميكو كالي دين سياس كريستو ترابر war adiga ay dhacdo in qaxooto ceyn kaas imaadaan inteen qaabil karno maxay meelaha halkeen u siyaastayna waxyaabo noocaas in waran ugu noode dhaqaalahan waxaan ku fargareen karno waxaan u baahanahay in diplomatic channel ay nimka decision samaysan inuu dhano in uma baahan in tii xamro in ruux marayn inuu baahan caalamka halkeen u mar lahayn ya Soomaaligu waxa taa deeska inta virus process ayuu dadka baxtiya moqti marka waxaan u baahan in access helno ya ayaan u marnay inuu gudbin karno waxaan ugu soo socdaa yeesayn uga diyaar garownay iyo waxa soo qodobka labaad ee ka iman karaysan waxa weeye in warwar isnaayeen ama khatar ahayn nabadgelyo oo dalkaas markuu burburo de gacanta waxa hubkii dadka iyo waxa weeye hubkii dadka gacanta soo galay dadna waxa abuurmaya deeno markuu meesha sharci darro noqoto waxa abuurmaya dad tabahdo iska soo horjeeda waxa abuurmaya dad gaangi soo hoode wax leh iyaguna in inay wax dhacaan iyo waxaas oo dhan ima abuuray yani waxa weeye in khatarta kale ay keen karto waxa weeye dadkan waxaanu ahayn halkii jannada kale ay xumar jireen wadada kanna barbar waxay halka iyo shabuuta labada meel ay xumar jireen shabuutana waa arkaysa dadna halka kale ay soo noqonayaan balgaad oo de ama in ka yara nolol ama waxid ka soo bixin dadka ay noqonaysa iyo cid doonaysa marka halka u dheedba de walaal kale inaga inuu haysto halka u dheedba inay de aanay shaqeynin oo barbarto khataraas labada way nagu iman karaan Ridwan Saleeman Arabsan TV qodobkiina saddexaad ee baahinta caawin waxaan ku soo qaadanaynaa jaamacadda Horn International iyo jaamacadda Haramaya ee dalka Ethiopia ku yaala oo markaas diyaariyay hanaan waxbarasho ay ku wadaagayaan markaas mataaneynta iyo qaabka ay markaas uga shaqeynayaan hanaanka geeji socodka waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland taasoo lagu qabtay xarunta gobolkaasi awdal ee magaaladaasi Buurmal taasoo ay qoyaankii markaas heshiiskan iyo nidaamkan la yimid iyo darajooyinka markaas ay ka hirgelin doonaan guud ahaan jaamacaddaasi iyo dadka markaas ku soo biiray halkan uga soo baahinayaan qaybaha kala duwan iyo markaas jaamacaddaasi shahaadooyinka ay bixinayso iyo qaabka markaas ay ku timi halkan iyagoo markaas inuu faahfaahinayo qoyaankaasi madashii lagu qabtay kulankaasi bal aynu dhageysano hadaladii looga jeediyay maadaama inta badan ay bulshada ku yaryihiin waxyaabaha dadka wax u qabanaya oo inta badan aan laga hadal ama hadalkoodu yaryahay in baahimaha lagu soo duro ay noqoto waxyaabaha dadka kabaya ee aan lagu mashquulin siyaasadda waxaana ka mid ah hadaladoodii kuwan soo socda ee dhageysi wanaagsan iyo daawasho wanaagsanba waa Bichi Media waa baahintaydii koowaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu programka maanta aan furayno waa mid muddo aan soo wadnay in badan aad ka warqabteen aynu labadii sano ugu dambeeyay ka soo shaqeynaynay maantana aanu u joogno in qayb ka mid ah daahfurkiisa oo waliba qayb kale noo dambeyn doonto aan daahfurkiisa qayb ka mid ah aynu sii qabanayno baahida wadanka annaga oo xoogaa iskareynayna waxa soo baxday in fiil kasta oo aynu ka baxayno taqasuskeygii aynaan hayn shayga ugu daran ee marka baahideena haysto wuxuu ahaa hooyo resourcekeena oo yar in nambarkooga professionkooga iyo nambar labadaba way aad boo yaraayeen anagoo assessment-kaasi ka duureyna lana kuna eegayna national development bank laftarkiisa ee eegayna waxa qasab noqotay inaynu ka faa'iideysano wadamada jaarkeena gaar ahaan jaamacadaha dowliga Haramaya University waxa taqaanaan waa jaamacad dawliya waa jaamacad fadlan la fara waa jaamacad awood saarta qaybta takhasusaadka sare ee masteriska iyo PhD-da inagoo capacity-ga ay leeyihiin eegayna xil barisaha kala duwan ee la eegayna waxaan qasab lagu noqotay in aanu collaboration la sameeyno si aan bulshada Soomaaliland aanu faa'iideyno waxaan ku heshiinay in postgraduate program aynu wadanka Soomaaliland aynu kaga faa'iideysano cilmi baarista ay sameeyaanna aynu kaga faa'iideysano capacity building haday tahay macallimiinta jaamacadaha kala duwan dhigata iyo dad kale aqoonyahankii baan kaga faa'iideysano sidoo kale in isdhaafsano aqoonyahanka kala duwan la isdhaafsado wixii qalab ah wax la isdhaafsado wax la wixii scholarship iyo wixii maxaa rabaa academy hal wadaay karaa waxay noo suurtagelisaa
waa idinku bishaareynayaa in aynu access heli doono ardayda insha Allah programka bilaabi doontaa wax kasta oo ardayga harmay in face to leeyahay waxaanu ka warqabnaa in ardaygu markuu soo baxo ay caafimaad ka soo baxo fursada kaliya uu furnay tahay inuu public health kalo uuna haysanin haduu nursing yahay inuu nursing kii sii wadan karo midwifery-gi nutrition-ki lab-ki pharmacy-gi intaasiba waxaanu fudaydinay in qof kasta sida khaaska uga soo baxay uu sii wadi karo uu takhasuskiisana ku sii takhasusi karo alxamdulillaah waa ka warqabtaan PhD program ma jirinba gabi ahaanba Soomaaliland laakiin cidii ugu horeysay ee furtay programkaas waxay ahayd jaamacadda Hoon oo kaashanaysa jaamacadda Harmaayo alxamdulillaah markaan aragnay baahida weyn ee jirta waxaan isku daynay in aanan anagu jaamacaddii Harmaayo kootaynin oo aanan xidhin oo ay uga faa'iideyn karto cidaha kale ee marka waxyaalaha khusisay kala shaqeyn karto ay kala shaqeyn karto oo aanan anagu MOU ga nusixanay ku xakameyn karin baahida jirta wadanka maadaama aan wadankiina gaari karin anagu sidoo kale waxaan bixinaynaa oo insha Allah rajaynaynaa weegagan soo socda dhamaan ardaydii istaan gelisay iyo cid kale daneenaysaba in ay galaasidii u bilaabmi doonaan intaas kadib waxa hadalka ka daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadda Harmaayo Harmaayo University and the Hoon International University have started working together long ago like in 2-3 years since we have started collaborating working on such partnership and collaboration and we have worked a lot of homeworks backgrounds in terms of curriculum in terms of modality how to teach how to provide education in collaboration with Hoon International University in Somaliland especially in Borama city and then now today we have reached the final level to launch and open programs many programs at masters and a PhD also the other one I want to just inform you the program that will be implemented with Hoon International University just for the sake of clearing some confusion from the public health we do have public health nutrition that can be just any health related department can apply and learn including human nutrition we do have health service management we do have reproductive health we do have epidemiology general public health biostatistics environmental health wash water sanitation and hygiene management from the nursing we do have adult health nursing maternity and neonatal nursing sidoo kale waxa halkaas ka hadlay qaar kamid ah mas'uuliyiinta kala soo qayb galay munaasabada marka maanta hadii in hoygiin la idin ku keenay kulliyadihii ay kamid ahaayeen kuwaas oo kale nasiib badan baad leedahay maan lahayn in hal laga faa'iideysto marka le waxaan hambalyeynayaa labada jaamacadoodba ya marka nasiib wanaagsan baad leedahay aad iyo aad baad horto jiilashii hore uga nasiib wanaagsan tihiin kuwii mahadiya ee ka faa'iideystana ilaahay ha idin ka dhigo Harmaayo waxay u qaabilsan tahay dhamaan academiga oo koow ay ka tahay macallimiinta wax dhigaya waxay ahaanayaan macallimiinta Harmaayo toos uga yimaad waa tokowaad talabaad waxa weey shahaadada aad qaadanaysaan waa shahaada Harmaayo ah oo iyadu toos ardayga Harmaayo u jooga ofiska ee Kabeskeega iyo qofka Borama jooga ee halkan ka dhigtay isku mid yihiin ta saddexaad iyada importantka waxa ay dhamaan mas'uuliyadeed iyagu hayaan imtixaanaadka iyo hawlahaaga waxa la xalmaala macnihiisu waxa la mid tahay arday Harmaayo jooga oo hadana Borama isagu xafadiisii jooga ee ku dhiganaya gabagabadii gunaanadka halkaas dhankiisa waxa ka hadlay xogeyaha gobolka Awdal maantara soo kordhiyay qaybtii masterta runtii ka gobol ahaan ama ka maamul gobol ahaan aad baan soo dhaweynaynaa waan bogaadinaynaa maqaad maqasho Harmaayo maskaxda wax ku soo dhacaysa aqoon tayo leh oo meel fog inaga jirjirtay awal nabadgelyada iyo isku furanka adduunka iya aqoontii oo soo bataqaanayay meel guriyeynii nagu timiday waxa Ilaahay suurta galiyay in maanta halkan nagu timaado wixii aynu ka filaynay inaynu dibadda dalka mataqaanayay aynu u doonano waa Ilaahay mahadi